kulanti wacan oo wanaagsan daawad yaal, halkani waa Horseed Funny Media. Fadlan subscribe ino saar janaalka oo riix gambaleelka RC marka ay ku soo gaaraan muuqaaladeennii ugu dambeeyey. Waxaanu inta badan idiin soo gudbinaa daawadayaal wax ku saabsan arrimaha musalsalaadka. Janaalkana haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo rukumo gambaleelka furo, sidoo kale la soco warbixinada iyo muuqaalada Horseed Funny Media. Horseed Funny Media maanta waxay war idinkaga soo gudbin doontaa musalsalka Xiriirada Jacaylka ama Yeerishti Hayn Piyareki, oo isagu haatan maraya meel aad u xiiso badan. Musalsalkan waxaa wada hogaaminaya Shahir Sheeqa, oo isagu markaasi abiir ku matalaya isla musalsalkan iyo gabadha la yidhaahdo Mishti, kuwaas oo xiriir jacayl uu ka dhexeeyo musalsalka Xiriirada Jacaylka. Haddaba waxyaabahaan idinkaga soo gudbin doona waxaa ka mid ah Kunaal iyo Kuhu oo ah laadiriinta markaasi musalsalkani, ayaa haatan si wada jir ah gacmaha isku qabsaday iyagoo baabi'in doona nolosha Abiir iyo Mishti weliba jacaylkooda. Musalsalkani sida joogtada uga baxa telefishinka Star Plus ee lagu magacaabo Yeerishti Hayn Piyareki oo ah Xiriirada Jacaylka, waxa uu markaasi galayaa marxalad cusuba. Abiir iyo Mishti waxa ay noqonayaan kuwa jaas jacayl ah marka ku soo bandhiga xafladda cajiibka ee musalsalka lagu dhex qaban doono dhowaan Janmastaami, oo ah markaasi dabaaldeg musalsalkani dhexdiisa lagu sameyn doono. Si kastaba Kuhu gabi ahaanba waxa uu ka soo horjeedaa Mishti iyada oo ku eedeynaysa in ay dhammaan nolosheeda ay dhibaato gelisay. Kuhu ayaa haatan waxay diyaarisay ama ay qaadi doontaa tillaabo ay uga argoosanayso Mishti, iyada oo Kunaal uu markaasi kula biiray argoosigaasi Kuhu ay ku wado Mishti, isna uu doonayo ma waa Kunaal in markaasi nolosha Abiir uu baabi'iyo si markaasi gacanta ay ugu soo gasho Mishti oo uu markaa jecel yahay. Haatan waxay isku diyaarinayaan qorsho cajiib ah, iyadoo Kuhu iyo Kunaalba ay u diyaar garoobayaan in markaasi ay carqaladeeyaan Abiir iyo Mishti jacaylkooda. Xafladda Janmastaami waa mid aad u xiiso badan oo la wada sugayo. Hase ahaatee, Kunaal iyo sidoo kale Kuhu qorshahooda shaydaannimo ee cajiibka waxa ay markaa keeni doontaa in Mishti cisbitaalka la dhigo. Waa xalqadihii ugu xiisaha badnaa ee musalsalka Xiriirada Jacaylka, oo aad ka heli karayso muuqaaladooda habeen kasta Star Plaza. Waa haddii ay kugu jiro keebalada afka Soomaaliga markaa musalsalada ku turjuma, oo sidoo kale aad ka heli karayso filimada oo af Hindi ku baxaya weliba telefishinada Star Plus, ZTV, Colors TV iyo guud ahaan. Haddaba meel aad u xiiso badan ayuu marayaa Janmastaami, oo la wada sugayo in Abiir iyo Mishti ay markaasi ku soo bandhigaan jaas aad u qurux badan, sidoo kale ay ku soo bandhigi doonaan jacaylkooda, maadaama ay midba midka kale sharad uu ku galay in uu u caddeyn doono in markaasi ay aad isu jecel yihiin. Weliba ay ka hor caddeyn doonaan dadweynaha markaa ka soo qayb gala dabaaldegani Janmastaami. Kuhu iyo Kunaalna waa nabanayaal, oo waxay doonayaan in ay carqaladeeyaan jacaylka labada shakhsi ee Abiir iyo Mishti.